السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل أنتوا عنا ونكسن ضاو ضيال كسو برنامج كان جار أو عن كجهل لأنه وحبر الشدة يهانك وشقي دكسي دار السلام وكم يد دكسي هذا كويا لا مجال هذا مقدسه عاصمة الصومالية السلام عليكم أنا حرام كلا دوان كله وحنا مرت وبرنامج كان مانتا إنه جو الرمية يسقول كي وحبر الشدة سا ما مره جود دكسي دار السلام أستاذ عمر محمد جدي أستاذ عمر soo dhawow marka hore televishonka universal kusoo dhawow waa kaaga mahad celineynaa qaabilaadaada iyo barnaamijkan ugu horeyn waa kuma cumar maxamed geeddi aadaa umahadsan tahay wariyey maxamed iidle cumar maxamed geedi waa n waa marka ugu horeysa maamulaha iskuolka maamulaha guud ee ishoolka dairesalam international academic school dhinaca horumarinta istraatijiyada waxbarasho iyo in la dhaqangeliyo araaca waxbarashada wuxuu kaloo yahay cumar maxamed geedi bare ka soo baxay jaamacad ku taala canada jaamacadd la yirahdo ottawa halkaas oo ka qaatay shahaadada jaamacadda bachelor degree oo ah electrical engineering takhasuskeeduna uo ahaa manaha isgaarsiinta telecommunication and engineering management taa kadib waxaan samey markaa kadib inaan dib ugu noqdo ila jaamacadii oo aan ka sameeyo bacelar kale ooah waxbaraho waantaai raaca ina adaaka qaatay ooah maamulka adeegyadawaxbaraadaa aaaamadtoo kutaala magaaladaotee daka canada intaa kadib waxaan kasoo shaqeey carabaha ooah barayn iyo imaaraadka waxaan kaloo ka shaqeeyay canada dhexdeeda sideeddii sana oo ugu dambeysana waxaan joogay soomaaliya oo iskuolkan dar salam ayaan ka shaqeynayay iyo hawlihiisa ma nala wadaagi kartaa taarikh kooban oo ku saabsan ee dugsiga tan iyo markii la aas aasay laba kun lix iyo tobankii waa mahadsan tahay iskuolka dar salam waxaa la aas aasay augost labada kun iyo lix iyo tobankii marxalado kala duwan ayuu soo maray waxaan xasuustaa waxaan ku biloabna arday aada u tiro yar oo lixdan arday ah sanadba sanadka ka dambeysa ardaydu way sii badanaysay haddoo aan ku xirnay almost arday kun arday ku dhow aanu ku xirnay sano dugsiyeedka anu ku xirnay iskuolku wuxuu yeeshay xarumo ayuu yeeshay sanadihii lasoo dhaafay waxaanu manan ka bilawnay iskoolka qaybta daaressalaam aanu ka bilownay sanadkii labada kun iyo labaatan iyo iyo labaatan iyo saddexdana waxaanu ku darnay qeyb kaleoo liida ah ayaan ku darnay oo xeebta liida ku taala eryadeeda isgoyska mirnaayo dhulka ayaan ku darnay wuuna sii balaarnay marmarka dambeysa iskuolku maxay tahay xarumaha cusub ee la furay sanadkan sababta loo furay gaar ahaan xarumaha kilomitr for iyo darusalaam hadda waxaanu ku soo darnay dugsiga sare qeyb gooni ah ayaanu u furnay manaa dhismo weyn ayaannu u furnay iskuul gooni ah qaybta daar salam ee dugsiga sare

xarumaha cusub waxaanu ka filaynaa ko horta in waxbarashadii aan soo dhaweynay sidaan horeba uga dhawaajiyay waxaan kaloo ka filaynaa in ay dadku ka heli doonaan waxbarasho tayaleh waxbarasho taya sare leh inay ka heli karaan oo ardaygii ka baxa iskuulkayaga markuu ku noqdo waddamadii uu ka yimid ama uu macnaa haduu reer soomaaliya ahaa markuu iskuulkayaga ka baxo ardaygaasi inuu jaamacad geli karo asagoo wax dhibaato aan ku qabin

marka yacnii iskuulku iyo iyo marka la fiiriyo tayo waxbarasho ayaa iskuulka laga filan karaa mar walbo maxaa ka mid ah oo aada nala wadaagi kartaa eguulaha uu gaaray ee dugsiga darusalaam sanadihi uu shaqeynayay mid ka mid ah waxyaalaha aada aan ugu faraxsanahay manaha muuqdana waxa weeyaan in aanu galnay imtixaankii lagu galay sheekh labada kun labaatan iyo saddexda oo ah sanadkan sanadkii ka horeeyey markii daatadii abla abliyn lagu sameeyeyoo dib loo fiiriyey xogtii waxaa soo baxday in iskuolka dairesalam uu noqday meesha koowaad ka soo galay sagaal iskuoloo manaa imtixaan ku qortay sheekh ku qortay taasoo na lagu siiyey macnaha abaalmari na lagu siiyey shahaado na lagu guddoonsiiyey la yiri manaha ardada aada noo keenteen dhinaca akhlaaqda iyo dhinaca waxbarashada iyo intabaay ku wanaagsanayeen number on aadana noqoteen marka la fiiriyo dhinaca dhibcaha ardadu ay keensadeen

ardada waxaanu halkaan uga wadnaanu ugeynaa manaa halkaann ardada ka qaadnaa waxaanu geynaa hargeysa kadibna basaan soo saarnaa magaalada sheekh ayaanu nimadnaa oo ah magaalo waxbarasho aho udhaxaysa burca iyo berbere udhaxaysa halkaas ayay ku qoraan ardaydu maaragtay imtixaanada ay ku qoraan imtixaanadaas waxaa la qoraa badanaa may ilaa iyo june ayaa la qoraa maxaa layirahdaa natiijaduna waxay soo baxdaa bisha agost dhamaadkeed ayay soo baxdaa

arday badan oo waxaa jira dugsiga ka qalanjebiyey meelo kala duwanna wax ka barta manala wadaagi kartaa guulaha muuqda ee maanta ardaydii dugsiga ka baxday ay ku tallaabsadeen ama ay gaareen ha manaa mid kamida waxyaalaha anugu waxaan ahay sidaan horeyba u carabaabay electrical engineer waxaan garan karaa marka electrical engineeringku yacni sida ay manaha maaragtay manaa waxbarasho ahaan siday u adag tahay iyo tayada ay leedahay

yacni ardadii waxay noqdeen arday la la qabsata lana jaan qaata marar badanna ka horeysa ardaydii meesha ay ugu tageen waddamadii ay tageen markii ay tageen marka waxbarasho adag oo macnaha n n yani adeyg leh oo tayo leh oo yacni maaragtay wax u qaban karto wax gal ah ayay ardadu kala tagaan iskuulkayga maxaad ugu baaqaysaa marka waalidiinta soomaaliyeed caruurtooda doonaya in dugsigan ay keensadaan iyo waalidiinta iyo caruurta qurbaha ku nool waxaan leeyahay waalidiinta qorbaha hadii qorbaha loo joogay yani waxyaalaha aada dadku ay uga hadlaan khaasatan waalidiinta oo dee dabcan ay waajibna ku tahay waalid walba waa waxbarashada ardayda mana ardaydoodaiy caruurtooda inay waxbarasho tayel helaan waxaan dhihi karaa maanta maaha kaliya iskuulkayga maaha laakiin iskuulad ayaa maanta muqdisho ka jira daboolaya baahidii waxbarasho

dhaqankoodii soomaaliyeedna inay manaha maaragtay ay a ay ku dhex koraan oo ay maaragtay ku dhex barbaaraan bulsho dhaqankeedu u yahay dhaqan soomaaliyeed iskuolka dairsalam marka wuxuu diyaar u leyahay waalidiinta qurbaha jira ilaahay hadduu idmo caruurtooda ay noo keenaan inaan caruurtaas gacan fiican ku qaban doono noo manaha gacan manaha maaragtay aan u fidin doono gacan ah in waxbarashada ay heli doonaan aanan u ballan qaadayna inshaa allah tacala inay ka fiicnaato waxbarashada ay ka yimaadeen oo wadamadii ay ka yimaadeen manaa ay la waxbarasho aekaadaan ama ayba ka sii bataan anagoo og in manaha waxaan u haysano ama resourcea ama imkaaniyaadka aan u haysano isagoo limited ah ayaan haddana kii waxaan ka samaynay inaan ka dhigno mid aada u taya sareeya ilahay baa ku mahadsan والدين توصلوا وين هنا والدين تروح على أنا ورسان أخذة وده كيني كرسان أخذة نائم هذا أنتو زين لأني معوية قرشها اسكونك مستقبل كفوك يعني مستقبل كفوك إن شاء الله تعالى مستقبل كدحيح يكون فوكبة معناه وحنو قرشي سن يعني حتى كندو كندو أنقبل لابو معناه إن شاء الله تعالى وحنسلا إن هاي يعني و مهم أرديته كقلن تبي سكولك وبرشد الطيادة لسواق عادتي يعني إن كقولي إنه مرة نودم ذا كيني ما كي نسيت دق دق نقضان توصل أهان وحدة عيسى والد وتأ شن عرورة labaa qalin jabisay tusaale ahaan saddexna waxaa u dhiman inay weli qalin jabiyaan oo manaa maaragta iskuulkii kusii jiraan marka ardadas waa in loo helaa jaamacad waxaan aada ugu mashquulsan nahay oo ka maskaxdii iskuulka haddaannu nahay aan ku mashquulsan nahay inaan helno waxbarasho manaa jaamacad bixisa waxbarasho tayadeedu ay sareyso meel fiicanay noo maraysaa waxaan rajaynaynaa ilahi haduu nala garab galo in si degdega aa am taas usamaynooo mjamaddaas aa u fulino waqtiga dhexe ee mna maaratay anta sanaarta sano soo socota sidoo kale waxaa noo qorshaysan inaanu gaarno gobolada wadanka inaanu gaarno oo meelo kala duwan aanu ka furno maamul goboleedyada inaanu ka furno manaa shuolkan dln waxbarashada tayada aan halkaa gaarsiino hadu ala yiraahdo ayaa noo qorshaysan mustaqbalka dheerna wuxuu yahay oo aan isleenahay manaha tobanka sano iyo wixii ka badanba in aan insha allahu tacala hormuud ka noqono waxbarashada waddanka soomaliya inaan hormuud ka noqono hormuud ka noqono markaan leenaha wxan ula jeedaa in iskuulka iskuulaadkaygu ay bataan ardayda kasoo baxdaana ay noqdaan dad wax hogaamiya hadduu aalla yirahdo waddankan wax kusoo celiya oo macnaha dhinaca hoggaanka kusoo celiya

dhinaca dhaqanka iyo diinta ah oo ay wajahayaan marka xarumaha waxbarashada ay joogaan bal dadka soomaaliyeed ee halkaasi ku nool waxaa u sawirtaa fursada dugsigu halkan uu uga hirgeliyay maadaama manaahijta ay wax ku baranayeen e caalamiga ahaan iskuulka lagu dhigayo fursadaha ay ka heli karaan in ardayga halkan ay keenaan dhaqankii la baro diinti la baro hadhowtiidna arday isku filan o noqdo bal fursada intaas leg ka waran ee iskuulkaaayo uradwaa fursad muhim ah waa fursad jirta waa la gubanaynaa macnaha waalidiinta oo waxaan garanaynaa yani maaragtay waa waxaan garanaynaa waxa ka socda waddamada ay ka yimaadeen oo ah in arday mana caruurtii la dhalan rogayo la dhalan rogayo oo macnaheedu ay tahay in loogu dhigo iskuolka oo lo manaa manhajkii lagu soo daro waxyaala aan shaxxumo ah oo diinta islaamka aan ku bannaaneyn oo diinta islaamka ay diidan tahay marka yani annagu waxaan lenah markay ardaydu noo yimaadaan oo waddankayga ay kusoo noqdaan yani waxaan isleeyahay ardaygii ku koray muqdisho ku koray oo mn isuulka yaga wax ka bartay ama isuuladka kaleonalamidka ah wax ka bartay waxaan isleeyahay qofkaasi wax badan ayuu ka duunaan doonaa yan r wayaaa aada isku weydiiy ama aan uga fkaro waaa kamid a uaaaardada markay ku koraan wadamadaas markay ku koraan ma yaqaanaan abti wuxuu yahay adeer wuxuu yahay ayeeyo awoowe ina abti ina eeddo yani waxaasoo dhan macno uma sameeyaan manaha yani waa xiriir iyo qaraabo fog ayay layihiin marka waddamadaas la joogo laakiin waddanka marka la yimaado manaha waalidkiinta caruurti kene waddanka uu soo dego waxa u imaanaya abti waxaa u imaanaya adeer waa yani gurigii wuxuu noqonaya uo ku noolaa guri uu ka jiro dadkiisi inuu barto oo macnaha u ogaado ardaygu inuu yahay ama wiilka ama gabadhu inuu yahay qof dad leh

wax la yidhaahdo identity macnaha oo run ah leh oo manaha maaragtay identitygiisu ay meel ku duuban tahay oo og cidda uu yahay ilaa iyo dibna u noqon kara manaha dib ugu noqon kara geedka uu ka yimid iyo meeshu ka soo askumay dib ugu noqon kara marka intaaso han ba waxaan isleeyaha waa waxyaalo qofka bani aadanka ah qof ka dhiga oo yani maarata aa aamisan na tahay fariga udhaxeeya cunuga ku koray westiga amgalbeedkukora unuga mkoara dhaan yo diinta iyo dadnimadu intuba waay kusoo banaanlhalkan inshaaaaa lha waaan kabar noo hagaay wnnoo nodo meel aa kusoo heku noln awaamsa ale in wadankg inuu hormaranagu a gacantayda ku jirtoilaha ka sakow ilaahay bay gacantiisa ku jirtaa lakiin inuu hormar waay ku jirtaa dadkayaga ay kujirtasomalku jirta ofwalbaanahadii in yar mmara kusoo kordhiyo in yar oo laisku kordhiyo tir badani waxweyn aya noqotaa ayaa amsa marka insha lla waxaan rajaynnaa dadka soomaaliyeed e noo yimaad inanaga hli doonaamarag hrwabaroy dhaqan suuban oo diinta mn ku salaysan iyo rdaas ina dhisno qofnimadiis inaa dhisno waayahay aad iyo aad bau umahadsan yahay ewaxa uu ahaa maamulaha guud ee dugsiga dairusalaam international acadamic school ustaad cumar maxamed geedi oo halkan aan kula yeereyneynay wareysi gaar ah oo ku saabsan e nidaamka waxbarasho ee dugsiga iyo qaabka uu u shaqeeyo aad iyo aad baad umahadsantahay ustaadii waa ku mahad celineynaa